tan iyo wixii ka dambeeyay sanadkii 1991kii oo ahayd markay Soomaaliland ku dhawaaqday inay ka madax banaan tahay Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo wixii waqtiga ka dambeeyay Soomaaliland waxa ka hana qaaday nidaamka dowladnimo oo ay saldhigeen madaxweynayaashii kala duwan ee xukunka iskaga dambeeyay ee nidaamka codaynta shacabka lagu soo doortay. Weli Soomaaliland waxay beesha caalamka marti ugu tahay sidii aqoonsi buuxa loo siin lahaa. Madaxweynaha xilka ka sii degaya Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo waxa horaantii sanadadii laga soo gudbay digreeta ka soo saaray inayna siyaasiyiinta xilalka ka soo qabtay xukuumadii iskaga dambeeyay dalka iyo fanaaniinta magacale ina u safri kareen magaalada Muqdisho ay u arkaan dal ay ka madax banaan yihiin. Haddaba magaalada Muqdisho bilihii u dambeeyay waxaa ka soo laabtay siyaasiyiin xilal kala duwan ka soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo fanaanad ay ka mid tahay fanaanada Yurub Geeyo, iyadoo la filay in dhowaan magaalada Hargeysa ku soo laabtay fanaanka Nimcaan Hilaac oo sanadadii u dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaas oo uu ka soo qaaday heesa lagu micneynayo midnimada Soomaaliya. waxaan haddaba daawadayaal aan u bandhignay aragtida ay ka qabaan shacabka magaalada Hargeysa siyaasiyiinta, ganacsatada iyo fanaaniinta la sheegay inay dib ugu soo noqonayaan Soomaaliland iyadoo ay dhowaan xukuumadda Soomaaliland go'aan ka soo saartay in dadka magacale u safray magaalada Muqdisho laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Dhowaan siyaasiyiin magac ku leh Soomaaliland waxay u kaceen dhankaasi magaalada Muqdisho imika muddadii kala guurka xukuumadda intoodii badan way soo noqdeen. Arrintaas maana la oran karin, waxay ka faa'iidaysanayaan xilligan ay xil wareejinta xukuumaddan cusubi ay xilka la wareegayso ay tii kalena xilka wareejinayso. Alxamdulilah rabbil caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aal aad u fiican weeye. Horta marka laga hadlayo socodka xamar iyo Soomaaliland, dee dowladdii halkan imika dowladdan imika ka tagtay meesha ee Axmed Siiraayo jidaysay 2012kii wadahadalladii Soomaaliyada Soomaaliland iyo Soomaaliya wixii ay ku sheegi jireen akaramatiray dalkan, waxyaalihii laga faa'iiday waxaa ka mid ahaa in xamar iyo Hargeysa isu furmaan, xamar iyo Hargeysa isu furmaan. Dastuurka Soomaaliland wuxuu sheegayaa Soomaaliland inay muqadas tahay oo karaamadeeda iyo sharafkeeda iyo dadku waxay go'aansadeen la ilaaliyo. Taa dowladdii hore way ka baxday, waa tii dastuurka u furtay. Anigu waxaan u arkaa arrintaa dowladda hore ku kacday in markii horeba khiyaamo qaran ahayd. Anigu arrintaa waxaan u arkaa horta xukuumaddii imika gabaabsiga haddii ay ku dhawaaqday in ay siyaasiyiintaas bimacnaa ay soo noqon karaan, waxa weeye xukuumaddii daahir riyaal horta way mamnuucda. Xukuumadda imika imanaysana fikir ahaan anigu ma qabo inay iyadu mamnuucaso, waayo xisbiga kulmiye uunbaa daa ay ka soo baxday xukuumaddan hadda joogta. Fikirkayga markaan ka hadlo, waxaan nolol lahaa in laga joojiyo siyaasiyiinta ah u doontay koonfurta. Wax ay sababtu tahay imika Axmed Ismaaciil Samatar iyo waxa weeye ina buubaayo ayaa ka yimiday. Imika Axmed Ismaaciil Samatar wuxuu ku xeel dheer yahay arrimaha dabadda, uma dhiiban karno shalay adduunka wuxuu u qeybinayay oo kaga hadlayay Soomaali weyn. De maanta hadda inuu wasiirka arrimaha dabadda ka dhigano, adduunka waxba ka dhagaysan maayo. Way sidoo kale fanaaniin magacle baa soo noqonaya oo dhowaan inay yimaadaan la filaya. Waxay ka mid ahaan kuwii heesaha Soomaaliya lagu taageeraya halkaa ka qaaday. Arrintaas aad u arag anigu arrintaa fanaaniinta waxaan u arkaa horta fanaanku waa fanaan Soomaaliyeed buu noqonayaa marka hore. Waxa weeye fanaannimada cidda haddii dee ay ka diiwaan gashan yihiin qaranka Soomaaliya, taaha eed way ku yeelanayaan. Laakiin fanaanku wuu shaqaysanayaa, wuu shaqo tegi karaa, iyo ganacsigu ka mid yahay fanaaniintu. Runtii taas waxay tahay waxa weeye, waa aragtay runtii xeel dheer. Runtii ganacsatada iyo waxa weeye dadka magaca leh ee waxa weeye runtii Soomaaliland ee maanta Muqdisho jooga ee waxa weeye runtii siyaasad ahaan u jooga, waxaan ugu baaqi lahaa hadday noqoto fanaaniinta sida Nimcaan Hilaac waxa weeye dhowaanahan bala sheegay inuu dalka kusoo noqonayo. Waxa weeye anigu runtii aragtidaa ma qabo, waayo waxaan jecelay dastuurka Soomaaliland iyo qarnimada Soomaaliland inay waxa weeye ay noqoto mid strongia oo adag. Marka waxa weeye waxaan ugu baaqi lahaa dalka waa nabad, waxa weeye dalka uu horumaray, waxa weeye runtii ictiraafkii waxa weeye waa dhawaanba insha Allah la rajeynayo hadduu Allah subxaanahu wa tacaala qadaro, waxa weeye inay dalkooga dib ugu soo laabtaan
waxa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee haatan waxa la doortay mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan oran lahaa in wax weey cafisiyo hadoo la yiraahdo qolada fanaaniinta soo noqonaysa xamar tagtay soo noqonaysa dibo fanaaniin dhalad ahaan u dhalatay reer Soomaaliland marka soo noqodkoodu soo dhaweeyna waxaan leenahay meesha bilnaada imaadeer heel dib haynoogu celinne oo qarankiina iska jooga ee inama dalxiis tagay soo noqday marka qarankoodu ku soo noqday baan arkay inama meel fog tagay marka soo dhaweeyna maxamed yuusuf iimaan bulsha tv magaalada hargeysa